qisadii iigu darnay ee murqaanka qaadka iga soo marta ayaan caawa baamilleeshinka inta af soomaaliga taqaanaanu jirka wadaleen dhiigaba meel kastay joogaan dhammaan ayaan uga sheekanaya maanta daawasho wacan ha moogaanina qof walowba ya waxaan ku qaylay tuulada meesha lagu dhaaho yurube ayaan ku qaylay heerku wuxuu yaallaa meel balli bankaasoo balliga nasiir la yidhaaho waa ban cidla ah waa lagu ambaday habeenkii waxaa nagu dhow heer daarad weyn leh inaad baamuray timooyin heerku laba awroo labadeeda awroo kalaa bay leeyihin aqal soomaaligu waa laba aqal soomaali waa isaga eegnay daaradda waa isaga eegnay inan baa u joogtaa laankaa leego madowo xoogaho ya markay dumarku ugu xoogsanyin ee taafaajab leeyihin ya ayaa u joogta annagana xaafadda waxaa noo joogaa mid xirsa qool la yidhaaho laalaayo daaradda seexdo bistacasu wada caagadii baan sidaa caanaha waan ka tuuraya daaraddu sawira waa xirsa qoolay show heer kale waa kala sokaynaa inantii daaraddii hore dabastii aanu huwan jirin oo kalena way huwantay dee waa iska dhigtay ood baan iska rogay inantii waa lagaka gala caagadii baan halka saara walaalkay xirsi ayaad hoosta ka gashay mooye anigu inan heerbad hoosta ka gashay ismarayi maariya murqaan baan caagadii baan halka saaray awrtu waa awrtii adhig waa adhigii gurigi waa gurigii leggan ka gala markaan leggan ka galay baan caagadii halka saaraan hoosta ayaan seexdo sho waan qaadiraysana leh waan kala dhaca salaadda bay islaantii kacday inaade markay kacday ay tiri naya naay naasagalay naasagalay mise nin madowo blaaga ayaa inantiba hoosta kaga jira kuti hayaa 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 waa cilmi waa nocma waxaa ninka inantila hurda maan dareemine hurdaan ku qasaalaya aqaba qaadiraysanayo laakiin nabdadaan ka maqlaya niyada bahal hingoolay bartana tabarti ka hoosursatayo halkaa dhabarka qaska ayay kaga riday nuuc samadaasna anigoo aloog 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 malayoona ayaan samadaa inaa orubooda markaan samadaa boodan ku yihi eedo eedo eed wasa tiri waari xaa ka timi saana yidhi guriga gurigaygi meenu hay say waareedhe maxaa la taxta meesha saan dee haa laba jaafaa jugla halkan jooga ayaa lagu yeedha waa la jeebeeyey jeebee caa koor xadhiga geedka laga miciinsado cabaad baan sii daayay dheerkaaga qubtay waa la kaxeeyey gurigoodiiga yalo dhinka lagu bareeray iyadoo la wado ayaa abaheligii asalaamu calaykum calaykum assalaam cabdillaahi mawacantay khayr iyo barake ninkani xalay uu noo soo dhaca inantii oo daaradda hurda isagoo la hurdo laga kaga jira ya ayuu mar anugu saa ka kucan ayaa waa ku cadaado dee ka sheegaysa inankaaga aabo caanihii aan lacagtooda keeni jiray waan ku soo qayar qaadkana aaba kaman badsan jirin anay marduuf baan soo cunay aaba xadkii loogu talagalay aaba waan ka baxa heerkan saqbarki baan aaba usoo dhaca awrta waxaa laga dhigay awrtii guriga waxaa laga dhigay gurigii halkan daaradda waxa hurda xirsa qoolloo dabastiihu aaba casaahuwan ya iyo cawdi ayaa laga dhigay farsamada aniga sida horta iga dhacday aaba waa noocaa farsamo kaloo aan anigu uga jeeday iyo wax heerkaan usoo dhacay toona ma jiraan dee dhaar baan idin maraya in meesha aan darilaahi dee hurday odaygii baa qoslay inaan tadhaday maal cabdillah ninkan murqaan kuma meesha la maray waad aragtay xaaladde maxaanu yeellaa guyo wallaahi nin murqaamay waad garanaysaa inaad eeh inankayguna waa daahiro waan aqaanaa ya dee xaal qaata wixii nabarre ku yaalana deeraa daweysanaya halkaasay hingool habartu igala eegato halkaa lafdhuruqda maarat qaska dabadiisa yaa gumudka ay igala eegato bisbeen nabaradaydii anaa iska daweystay murqaanku berigii ugu darnaabay ya